halkan aad arkaysaan waa dawladda hoose xarunta baadiqabadka iyo kawaanbari halkan waxaad arkaysaan waa kawaankii halkan waxaad arkaysaan waa muxuu ahaa baadiqabadkii xoolaha lagu xiray jiray ninkaas wuxuu sheegtay dhulka dhabarkayga ah oo ah degmada kaaraan wuxuu sheegtay inuu yahay dhulkiisa degmada cabdilcasiis wuxuu sheegtay inuu yahay siihayaha safiirka burundi hal sano halkan uu joogo cid safiir hadda meesha uga soo tega maba garanaye hal sano halkan uu joogo dowladduna safiir bay ka dhigata suu sheegayay waxaan leenahay marka annagu waxaan nahay waa nacaayey waana aflagaadeeyey wuuna dacweeyey wax walba uu nagu sameeyey mas-uuliyiin dowladeed aan nahay waxaan difaacnaa hantida dowladda waxaan ururinaa dhaqaalaha dowladda annagu waxba kama rabno waxa ayaan daraa xildhibaanaha horena mar hore meesha laga celiyey niman xildhibaane ahaa jiray waxa ayaan dara ah dadkii dowladda u shaqaynaya oo mas-uuliyiinta sheeganaya in ay hantidii dowladda dhacayaan sheeganayaanna mas-uuliyad ku aflagaadaynayaan dadka ka celinaya oo mas-uuliyiin kale ah dowladda ah aad ayaan ugu xunnahay waxayse u taallaa mas-uuliyadda dadka sheeganaya ama mas-uulka dowladda u dhiibatay ee hantida dowladda dhacaya dadkana caynaya oon u qalmin mas-uuliyaddeeda waxaa mas-uul ka ah dowladdii inay kula xisaabta loo baahan yahay xilka u dhiibta marka nin dowladdeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa qofka aan xilka mas-uulka aan laaqiga u ahayn oo aan mas-uuliyadda qaadi karin inaan xil loo dhiibin inaan xil loo dhiibin qof dhaqlaaq dowladeed ku hadlayn inaan xil loo dhiibin qof hantida dowladda dhacaya hantida dowladda ayaan anagu hoose ayaan wakiil ka nahay ciidanka ilaalinta deegaanka ayaana la yidhaahdaa waxaan ilaalinaa hantida dowladda hoose waxaan fulinaa amarka dowladda ka soo baxa duqa magaalada amarkiisaan fulinaa ama kor uga yimaada ama asaga horna siiya amarkiisaan fulinaa ku shaqaynaa dhulkan waa dhul dowladda hoose waxaa iskale waa danguud saaad ogtihiin hadda ka hor marka laga joojiyey waxaa loo diray garyaqaankii hore oo dhintay allah unaxariistee iyo agaasimihii waaxda dhulka iyo agaasimihii waaxda farsamada afartoo saddexdooda aygoo telefoon ku jira ay soo wada waceen waa wada hadalnay agaasimihii farsamada calis daliid wuxuu yidhi waa dan guud dowladda hoosaa iska leh dhulkaani meelay ka soo noqoto mar labaad maba garan karaba cidda u xukuntayna kollay dowladda kula xisaabtan doontaan waxba ka sheegi maayo hadda maalin wuxuu yidhaha guddi dacwooyinka ayuu xukumo u dhahayay guddiga dacwooyina waxbay ogaayeen warbay ka hayeen arrintan way la socdeen ilaa heer waxay gaareen ay yidhaahdaan adinka waxaan dacwad qaadaynaa iyo ninka dhulka sheeganaya war annagu dhulka adinkuna waad ilaalisa annaguna waa ilaalinaa dowladda hoosean wada shaqaynaa hantidii dowladda hoose markaan ilaalinayno miyaa dacwo noo qaadaysiin annagee ninka dhacaya waa ayaan daro xoolo ninkii ilaalinayay asagu dhacayo si la yeelana ma yaqaano marka waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada iyo dowladda iyo dadweynaha intii aragtay kilibka ninkaas uu duubay waa kilib kayr mas-uulnimo kilib kayr mas-uulnimo ah dad lagu caynayo mas-uuliyaddiisa aan u qalmin hantida dowladdana lagu dhacayo marka waxaa xisaabteeda iska leh dowladda hoose xamar duqa magaalada iyo dowladda dhexe intaba inay kula xisaabtamaan tii siyaasadeedna dowladda dhexe kula xisaabsanto tan hadda uu dhacayana waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada inuu saas ula socdo iyo inta shaqo kule waan hanti dowladeed annagu ilaaliyaalaan nahay waa ku habsadeen uu yidhi kuma habsanno hanti dowladeedna ma dhacdeen dadkan ka celinaa asaga ayaa ka mid cidda aan ka celinayno iyo qolo kale ka horreysa marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin